بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما أنت أي تاريخ تطهي لحية طبعا كي بشي شناد لبدا كوني صدحية لباتنكا وحرنتي أن همبلية ودرايا إن قرنك تشمريد السومالي لان برشدة ريتكا إذا ماذا كالدوان قرنكا qaraha waxaan hambalye gaar ah u diraya ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland xuska sanad guurada 2030aad la soo noqoshada dib u xoreynta jamhuuriyadda Soomaaliland taa awgeed baan hambalye u diraya may waa maalin nagu weyn waa maalin tafasiil badan u baahnaayeen waa maalin naf badan in naga lumeen hanti badan ku luntay burbur badan nagu soo maray آخر كينا دادك جمهوريه دي سومالنا وددقاء وطنيين تي اي كورنا واقيني كورن استين دولاد مدح بنان هم بل يدا كدب وحن دوني عيدان كبوريس كينان كولاد دار دارمو او عنفرو اني ابنك آدي آدو السوا مي ومالين اباهن دادك نو عيار ايو وفرحسن يهي دادك نو انتاو عيار ايو حلو بهين انو ابنك آدي آدي آدو يرانينو انك او دارينسن inu cadaw dhagara badan mareegi karo ciidanka booliska waxaan ku adkaynaya inay abniga sugaan fuujignaadaan inagoo dabaal degayna oo gacan ku dabaal degayna oo ku ciyaarayna oo dadkeena la farxayna oo may ku weereereyna oo aan ogahay maanta intii hore si ka weyn in loo xuskaas u iman doono ayaynu abnigana dhinaca kale ka ilaalinayna سوغينا لبن لابينا ابني غوينو لبن لابينا اني غو اوك ان عيدكو شقوي كينا انو كادغن هاي اني غو اوك ان عيدكو ددال بدن سميو اني غو اوك عيدكو انو ابني كو كلسوني ان كو كلسوني انو ابني سوغو هادانا وحان ادكو دردارايا الا ادكيه او لسي لبن لابو انغو يدو الراعيو اما ردي تاليسي كسو بحي اي ليسي سيي ايو كونا ديران نكا غدغينا wadariyadii iyo xilkasnimadii aynu awal balay nagu bartay ee dadka shicibka la inooga bartay waxa kale runtii aan doonaya dadka shicibka inaan ilaahdo amniga ilaaliya oo nala ilaaliya oo idinku is ilaaliya waxaanu ka doonaynaa ama aan idinku dardaaraya maanta 17ka May dadka shicibka ah waxaan doonaynaa inuu dhamaan wada boolis noqono dadka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa looga bartay hadaynu siyaasiyiin nahay iyo qaybada bulshada qaybaheeda kala duwan noocay doontaa noqotay hadaynu nahay waxa looga bartay inaynu maalinta qaranimadana wax dhigeena ku talaaleen weeyaan aynu weereen inuu soo baxno abnigeena sideednaba inaynu isgarab taagno oo qof waliba abniga halkiisa ka ilaaliyo oo ah waxyaalaha aynu ku caanamaalay ee abnigu inoogu sugbay iyadoo aanay saameynin afkaaraha yaryar ee siyaasadeed ee had iyo jeer la isku haya aanay saameynin qaranimadeena iyo amnigeena waa wax looga bartay dadka ku nool jamhuuriyadda Soomaaliland noocay doonan ha ahaadaan waxaan idinku dardaarayaa maanta inaan wada boolis noqono waxaan doonayaa nin walba dhaqdhaqaaqa kugu xeeran qof walba nooca doonaysa haw dhaqdhaqaaqa kugu xeeran inaad ka soo warranto ood ogaato xaafadaada dhaqdhaqaaqa ku xeeran guriga kugu xiga cidda ku jirta ha ahaato gaadhiga cidda wadata ha ahaato haddaad suuq joogto bakhaarkaaga ha ahaato waxaan doonayaa qof walba dhaqdhaqaaqa kugu xeeran inaad ogaato wixii aad ka shakido waa inaad u soo sheegtaa ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland halka kugu dhow imika intii wii garabka u dambeysay dadku waxyaabo badan bay soo sheegeen waxaanu ku guuleysanay oonu ka dhexlay laba qof oo maaragtay tarriisama oo imika soo galay magaalada ayaa wixii dadku sheegayeen aanu ka dhexlay oo dhaqdhaqaaqii dadku ay sameeyeen ay ku soo saareen waan idinku hambalyeynayaa dadka hawshaas soo sheegayna waan ku hambalyeynayaa waxaan se idiin sheegayaa waa wax fudud haddaynu isku xidhnaano qof walo inaga inaga midna dhaqdhaqaaqa ku xeeran uu ogaado wada boolis baynu noqona waxaad ka shakidana saliga kugu dhow gaarsii haddii aanad kaa gaarsiina ninka madaxda taqaana gaarsii haddii aanad kaa gaarsiina telefoonada ciidanka boolisku leeyahay waa la sheegaa mar walba mar kasta 999 ama 399999 oo samteela waa soo garaaci karta.
waxaad leedahay hadal kooban halka khatartaas ka jirta waxa kale oo too gaarsiin karta lambarka ah tili Soomaaliyeedahay 520175 lambarkaas oo leena oo tili Soomaad soo garaac karta labada lambar ayaa amartiisu u soo garaacaysa ama madaxda taqaanaad soo garaacaysa ama saldhiga kugu dhowaad u sheegaysa sidaas ayuu nabadu inoo sugmaysa saasiin ayaynu maaragtay amnigeena ku sugayna sidaas ayuu guusha ku gaareynaa inuu ku ciyaareyna dardaaranka dadweyn oo hafudaytsanina ugu dambeyn waxaanu mahad celinayaa ilaahay iyo ugu horeynba oo jalla wacala islaam inaga dhigay nimca badan in siiyay abliga maanta ay ku naaloonno farxadaha noocyo badan oo aanan tiri karin ilaahay na siiyay waynu ku xamdiyeyna waxa kale oo mahadnaqaya runtii dadweynuhu si weyn u la shaqeeya ayaan igana u mahadnaqaya waxa ku sii dardaaraya ugu dambeyn ciidanka booliska amarradii ay isa siinay walaalabaya walaadkeenaya heeganka inuu adkeynana gacanna weynu abnigeena ku ilaalinayna gacanna weynu ku dabaaldegayna bulshada rayidka ciidamada kala duwan ee qaranka gaar ahaan waxaan hambalyo gaar ah u diraya ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland xuska sanad guurada 2030aad la soo noqoshada dib u xoreynta jamhuuriyadda Soomaaliland taa awgeed baan hambalyo u diraya may waa maalin nagu weyn waa maalin tafaasiil badan u baahnaayeen waa maalin nafa badan inaga lumeen hanti badan ku luntay burbur badan nagu soo maray aakhirkiina dadka jamhuuriyadda Soomaaliland wada degaa wadaniinta ay ku dhawaaqeen ay ku dhisteen dawlad madax banaan hambalyada kadib waxaan doonayaa ciidanka booliska inaan kula dardaarmo oo aan faro inay abniga aad iyo aad u sugaa may waa maalin u baahan dadkeenu ciyaarayo oo faraxsan yahay dadkeenu intaa u ciyaarayo waxa loo baahan yahay inuu abniga aad iyo aad u ilaalino inagoo dareensan inuu cadawgu dhagara badan maleegi karo ciidanka booliska waxaan ku adkaynayaa inay abniga sugaan fuujignaadaan inagoo dabaal degayna oo gacan ku dabaal degayna oo ku ciyaarayna oo dadkeena la farxayna oo may ku weyreerina oo aan ogahay maanta intii hore si ka weyn in loo xuskaas u iman doono ayaynu abnigana dhinaca kale ka ilaalinaynaa sugaynaa labanlaabayna abniga waynu labanlaabayna anigoo og inuu ciidanku shaqooyinkeena aynu ku adagnahay anigoo og inuu ciidanku dadaal badan sameeyo anigoo og ciidanku inuu amniga ku kalsoonay aan ku kalsoonay inuu amniga sugo haddana waxaan idinku dardaarayaa in la adkeeyo oo la sii labanlaabo innagoo iyadoo la raacayo amarradii taliska ka soo baxay ee la siiyay iyo kuna dheeraadna kaga dhigayna wadariyadii iyo xilkasnimadii aynu awalba laynagu bartay ee dadka shicibka laynooga bartay waxa kale runtii aan doonayaa dadka shicibka inaan ilaahdo amniga ilaaliya oo nala ilaaliya oo idinku is ilaaliya waxaan ka doonaynaa ama aan idinku dardaarayaa maanta 17 May dadka shicibka ah waxaan doonayaa inuu dhamaan wada boolis noqono dadka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa looga bartay haddaynu siyaasiyiin nahay iyo qaybada bulshada qaybaheeda kala duwan noocay doontaa noqotay haddaynu nahay waxa looga bartay inaynu maalinta qaranimadana wax dhiigeena ku talaaleen weeyaan aynu weyneyn inuu soo baxno abnigeenana sideednaba inaynu isgarab taagno oo qof waliba abniga halkiisa ka ilaaliyo oo ah waxyaalaha aynu ku caanamaalay ee abnigu inoogu sugbay iyadoo aanay saameynin afkaaraha yaryar ee siyaasadeed ee had iyo jeer la isku hayaa aanay saameynin qaranimadeena iyo amnigeena waa wax looga bartay dadka ku nool jamhuuriyadda Soomaaliland noocay doonan ha ahaadaan waxaan idinku dardaarayaa maanta in la wada boolis noqono waxaan doonayaa nin walba dhaqdhaqaaqa kugu xeeran qof walba nooca doonaysa haw dhaqdhaqaaqa kugu xeeran inaad ka soo warranto ood ogaato xaafadaada dhaqdhaqaaqa ku xeeran guriga kugu xiga cidda ku jirta ha ahaato gaariga cidda wadata ha ahaato haddaad suuq joogto bakhaarkaaga ha ahaato waxaan doonayaa qof walba dhaqdhaqaaqa kugu xeeran inaad ogaato wixii aad ka shakido waa inaad u soo sheegtaa ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland halka kugu dhow imika intii wii garbka u dambeysay dadku waxyaabo badan bay soo sheegeen waxaanu ku guuleysanay oonu ka dhexlay laba qof
oo ma aragtay tarriisama oo imika soo galay magaalada ayaa wixii dadku sheegayeen aanu ka dhaxlay oo dhaqdhaqaaqii dadku ay sameeyeen ay ku soo saareen waan idin ku hambalyeynaya dadka hawshaas soo sheegayna waan ku hambalyeynaya waxaan sii idin sheegayaa in waa wax fudud hadeenu isku xidnaano qof walo inaga inaga midna dhaqdhaqaaqa ku xeeran uu ogaado wada boolis baynu noqono waxaad ka shakidana saliga kugu dhow gaarsii hadii aanad ka gaarsiina ninka madaxda taqaana gaarsii hadii aanad ka gaarsiina telefoonada ciidanka boolisku leeyahay waa la sheegaa mar wal mar kasta 999 ama 399999 oo samteela waa toograaci karta waxaad leedahay ka hadalka oo kooban halka khatartaas ka jirta waxa kale oo too gaarsiin karta lambarka ah telesom leedahay 520175 lambarkaas oo leena oo telesom soo garaaci karta labada lambar ayaa amarkiisa uu soo garaacaysa ama madaxda taqaana soo garaacaysa ama saldhiga kugu dhowbaad u sheegaysa sidaasiinu nabadu inoogu sugmaysaa saasiinu ayaynu maaragtay amnigeena ku sugaynaa sidaasiinu guusha ku gaarayna inuu ku ciyaarayna dardaaranka dadweyn oo hafudaytsanina ugu dambayn waxaanu mahad celinayaa ilaahay iyo ugu horeynba oo jalla wacala islaam naga dhigay nimca badan na siiyey abliga maanta aynu ku naaloonno farxadaha noocyo badan oo aanan tirin karin ilaahay na siiyey waynu ku xamdiyeynaa waxaa kaloon u mahadnaqayaa runtii dadweynuhu si weyn noola shaqeeya ayaan igana u mahadnaqayaa waxaan ku sii dardaarayaa ugu dambeyn ciidanka booliska amarradii aynu isa siinay waa la helbalaabayaa waa la adkaynayaa heegankii baynu adkaynaynaa gacanna waynu amnigeenu ku ilaalinaynaa gacanna waynu ku dabaaldegaynaa markasta meel kasta iyo waqti kasta badda cas 24 TV kala soco wararka ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan badda cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino fadlan subscribe saar gambalaalka riiq barteeda YouTube sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka badda cas 24 TV waa weelka waxa aad tabaysaa